bal eeg waa qabdan guud ah dadka ayay ka dhaxaysaa iyaga iska leh oo ku nasta waxa loogu talagalay inay ku faakaystaan dhulkeena ma jiraan goobo sidan oo kala ah oo dadku qiimaba kuma laha mustaqbalka ummada iyo jeelasha soo socda nin ganacsade ah iyo siyaasi danaysta ah ayaa bac madow ku sita kolkaasaa dadkana kuwaa malab loo mariyey allow alle si fiican baa loo dhisay caruurta iyo caroolaha wada ciyaaraya quruxda dhulka iyo muuqaalka ka muuqdana wada arkaysaa iyadoo dadka loo soo dhigay noocyo kala duwan oo qalabka lagu jimicsada ah baddii ayaa agtaada ah oo markaad doonta id geli kartaa doogaad iska fadhiisanaysa intaad cuntadaada iyo soo qaadata raashinkaaga adigoo faamiligaagu kula socdaan markaasaad halkaasaga raaxaysanaysa markaad firaaqada hayso wadooyinka waa kliin oo waa la nadiifiyey dadkuna waa dad waddankooga jecelo si fiican uga shaqaystay talow goormaynu halkaa gaari doon maxaynu ku gaari ilaahay khayr ha ka dhigo